shalay tole dad badan oo aqligoodu meel dheer gaarsiisanay ayaa waxay lahaayeen barkadu waa mid gaar oo wax baran kari maayo oo soo dumi adeer waxay lahaayeen barkadu waa mid gaar oo xil xukumeed oo qaban kari maayo oo ka soo gudbi waxay lahaayeen barkad waa mid gaar oo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha deerkii lagu dumo waa aniga baarlamaankii dhex fadhiya iminkan kuu sheegayaa si fiican u duubo maskaxdooda kuwa midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oo ay qof caayaan ay ku jirto maskaxdooda si fiican ha u furaan maanta mudane baarlamaanana insha allaahu kiniinka qaraadhee dambana ha liqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan marka laga hadlayo mas-uuliyadda shayga la yidhaahdo ama xilka isagaa iska hanhanta badan kursigaana runtii cayida iyo ceebta iyo caqabadahaba wata shalay tole daahir yaala dalka madaxweyne ka ahaa siilaa ayaa ku xigay heer waxay la gaarsiiyey waad ogta markay ka tageenna iminkana waa madaxweyneyaashii horaa la leeyahy markay joogeenna waa la caayaya waa la ceebeynaya ujeedku shakhsiyadda qofka maaha horta waa kursiga taasi waa taa ta labaad anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha ciddaan ahayna maaha waa inaan u noqdo carooga cadaaladda anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandada ku yibinaysa waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaamushaharka waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaaray borobogaandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weyn barkadaa ku boqo laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada miyi haddaan ku dhawaaqayaa berri baan ku dhawaaqayaa saadan baan ku dhawaaqayaa saakuun baan ku dhawaaqayaa golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta guri inaan ka dhisto umaan soo doonan gaadhi inaan ka ibsado umaan soo doonan dareen ummadeed baan wada cabdikariin axmed mooge 26 kun ee codka waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo inuu laamiye ku sameeyo inuu mas-uuliyadda qaato anigana waxaa laygu doortay codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo taana cidna uga gaban mayno ugana habran mayno diirar badan baan anigu soo dabiyey shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaarsiisanayn ayaa waxay lahaayeen barkadu waa mid gaar oo waxa baran kari maayo oon soo dumi adeer waxay lahaayeen barkadu waa mid gaar oo xil xukumeed oo qaban kari maayo oon ka soo gudbi waxay lahaayeen barkad waa mid gaar oo doorashada baarlamaan ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha deerkii lagu dumo waa aniga baarlamaankii dhex fadhiya iminkan kuu sheegayaa si fiican u duubo maskaxdooda kuwa midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oo ay qof caayaan ay ku jirto maskaxdooda si fiican ha u furaan maanta mudane baarlamaanana insha allaahu kiniinka qaraadhee dambana ha liqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaan ka hawlgalaa ee ragii haween bale maalintii qarannimada Soomaaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii u damqasho dadeed leh ayay soo martay xadhig bay soo mareen xabad bay soo mareen waxa waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliland dunida casriga ah dowladnimada 4 dhadhaar ayaa lagu sheegaa laakiin dastuurkeenna 3 dhandhaar baa ku qoran dhadhaarka 4aad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka 4aad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhaahdo saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhaahda waa codka dadkan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin.
هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تدبا دولار أو كلية كدرسو فرينك استو أدرتانا وكو بلاش هذبا سياد غشبتو أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان